كونكان آدميغا جوغا قفكستا كربادي سيو كسكيسو هلا ياهو دادكوا كلامان هدي آد كلو لاتو هلا بودين كشه كالنتا دكا قادو دادكوا كلامان ويحي كلوان اكسن قاربا كوهانا يه هكا سومين دقايستي دادكوا كلامان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دوادة حبنتي كلامان أريادة كلامان اي سومالي لان سومالي بالي سومالي لان سومالي بالي Abdullah walaa hadda sheego ay to gowdankii dheegay jirjirka busaka kaas meereer isku dhawlay Waraysal wasaaraha Soomaaliya ba hadduu yahay in Soomaaliland ra Maxaad ugu diideysaan Soomaaliland in Soomaaliya leedahay Hayaay oo wan al-i'tiraaf war dadka been ah u sheegine Soomaaliland waxa halkaan ka joogo dad soo saqatay waraaday saastay Soomaaliland Soomaaliya lama hawdeesin oo hadda gaboosama Yurub ama Muqdisho waa aan hal Yurub malka shaqay era la kaga hadlay Saudi aan qata arriyada Saudiiga naftiisa anigu ma tagayno aga heega ma geeyeen laakiin ka badiyaa ku taal he Abdulla waxa ka muuqata inay hadda koor ku soo tarxiileen yalla surcan yahay habashi ma idheen arya aniga ima surcay kartid habashni ma dhigi kartid ayaan xiska xun kugu dhifan warsaas ma ahana waxay dhahayaan yalla surcay aswad min ween jaayay ya jucaan ana baqa akal ma ngar wayti arya da hadda ka hore igar suuudiga u shaqo tagay eri ma ilaali taqan af carabi lagu yiri asawr hay wa 14 sana ana qanam afar iyo toban sano aray ahamiiri warmida hadda ka hor waxa la yiri wiliga ma safartay makaasu wuxuu ku jawaabay ana umri kullu shari' waraday hadda ka hor carabta u shaqo tagay ayaa af carabiga laba kalmadood ka soo bartay yaani yelleesh buu ka soo bartay muddo ka badi markuu reerkiisii ku soo laabtay ayuu isagoo islaantii canaananayay ku yiri yaani islaantii ba horay u garan wayday wuxuu adagu leeyahay makaasiru taasoonu leeshna ugu daramxay yeeli lahay warnamiyaa naman sadde ho garaabe ano hal kalmad arabiga ku gordaayeen hadda koor saudigaan baheen koomay gorday nahnu koonamay gorday shatamuna koonamay gorday naam lan lidiriye koor surumeen man qata nafsa ya rijal ya lari nahnu yako ari bi ay dhanbin qutilat ya lari shatamuna dhanbin qutilat shatamuna ya lari naam ya ren malak jo gali he warwaagi hore rag arabta ka soo shaqaysto janaaliyaal yiraahda iman jiri laakiin hadu waxaan oo yimaado qolo ceyr qaadato madaxii dirdiiran oo diyaas bare liiraad we will never go back maidan war laaba maayaan haday shaqo helaan wariye kurburoog dhanan gaftay madidaana dhanaha arriyada hadda reesal wasaari ma qurba jooga laga dhigay mas qorax joog Ethiopia horta ma qurba mas waa dalkeena Kenya macad ogeyna mas waa dariskeena arriyada qadar ma sokeeyaa mas waa shisheeye Cabdullo afaraha qadar laga ma hadlo wararta Soomaaliland madal madax banaan ba mas waa gobol Soomaaliya kamida wa sharci taawana diila firsho waa dal madax banaan tii Soomaaliland war turkigu ma noo daneeyaa mas waa isku daneysana war imaraad kullu bigaalma ah shijeeywa horta yurub iyo mareekan meenayeen adeer ina yarba tahay dunyada laga hadlin ba jirtay afaraha mulkiilayaasha hagelin war ma haysiine madaxweyne farmaajo maanta tood dhigay waa la yaabaa leeyri ma dastuurka u laalay war soo madax diir moorays wasaare ka dhigay war federaalka miyuu mamnuucay baaburti uu weynay dadabada ku galay mana madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku noqono yuu yiri war dhal sugo magacaabe wariyaha hanala waalanine warka naga suga kala maanan ka yaabay ma uu yiri war madaxweyne farmaajo asoo qarannimada Soomaaliya ilaalinaya diidan had gudubka Kenya ayuu amar soo saaray wuxuuna mamnuucay inaan diyaarad chat sida Kenya ka ima karin Soomaaliya na ima karin ila Kenya heshiiski ay awl ka baxday dib ugu soo noqoto fuliso oo isu socodka labada wadan ay caadi ka dhigto oo diyaarada aad ka duushaa jooma kiyaato toos ugu dagto arriyadaha madaxweyne farmaajo taas waa ku saxan yahay waxa la yiri saansan ku gud saxanna saxan ku gud angaliya weewe uhuru kuenda baana ma wiire ma wariya langi hoko dhaw hunsula ku dhawe wari war ganacsatadii qaadka kenya waa khasaarnay dhayn war hadaan la xisaabtamin had gudub dhamaan maayo war xisaabta kaas ugu la soo dhacday dacwada badanti ugu dambeysay markii ugu dambeysay mahdi guuleed wuxuu yiri dib u dhigi dacwadan aqbalnay walaadu ku simi waaye ama intuu sii iska taga war mahdi guuleed mal muluq ma yaqaanaa la yiri wani Soomaaliland arriyadaha meel aan dad lahayn doora ka yeereen nanduur waa yaa la yiri war mahdi guuleed dad ku qaldamaysaane salaam allahu yaqaanaa ay habari waa ma yaqaano waxaan idin yiri ninkii xaal u doori kara wanaagu ku deeqi kara
طبيبيه كي نختارها ما انت اللي قدونا يعني كشمع دارك دتك نوبان يي دون من اسبوع دا عليه وراي تكون دا كون يي انت بس لا اسك دقين ذاتك حاب على يدو فن عم بجري انت مبدل لا اسك دارين انت نو صباح وحي دقادو كا عم بلا دافعني ورمان دقدومي دقيقه جوار اي سو بقدمي غير كلمانو ورجوان دقمده هو بي كثير سنتاي مالك انا قدون كدي سو غارا هرشبر عمل ميا جوانو واي جوانا ورك هذا هو غراعه هاي جوان صل اديال كلا كا جوان بدنه ورور ما هيسانه وسير كارمه دبد ايتوبيا وحو يري سومالي ايتوبيا كثير سنت امير ارياب سدح قلك جيس كافريكا وابلو دمي او يري مدحينا فرماشن تاغيرنا مو يري ورور كواي غواشانه وحو شيغي وسيركو ان هيسان مره ايتوبيا اقبل ان سومالان ان مصر كسميس تسلق ملتري وحونا انت راعيه سومالان وحنو نقانا غوبل كثيرسن سوماليا وحانا لالالينا من نمد سوماليا بركا من نمد سوماليا ايتوبيا الى لينسان اد ولياب ورغا بوسه ودلي ميرانه اسبسينيا اسلنahay ولا على انغا ويهي ورمده وها كو ديلين انغو ابسينيان كو شيغن وانا نلغا فردو دومناده ورغا بوسو حد غونستاغي سوماليا ايتوبيا مديدي ورمكاي سوماليا تايوان يشيلا فرا لاغاشي ايتوبيا لافاني وبغدي درغا فربتا وها ليرا وا فوت حراريا ميان بولو غالني بادين منغرون لاري ورمه ورما هيسانه ما انت مامولكا غوبلكا بنادر يا وزارده waxbarashadu waxay kala saxiideen heshiis ya ma hadda ka hor dagaalka dhaxdhacay abdullo oo goofan ogaayna mal minus ku weelas hadhowan idin xamaneyna badlaayday kolko dhawayti warwarkayga dhaxgelinine gobolka banaadir wuxuu la wareegay waxbarashada aasaasiga dugsiyada gobolka banaadir maanta la heshiiskaas waxa kala saxiiday gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada umar finish iyo wasiirka waxbarashada abdullahi gool xabare war muqdisho oo bugta lagu tartamay jiray maanta hadii aqoon lagu tartamayo wa ilaah mahadis warana waxaan inta ku dari laha qasaaraha dagaal aragnay iyo qoonta uu dhigee qalin ku bedeshay qoriga iyo suma xaqiiqaya ilaahay naarisda ilman ali ahmed yamay baar jiray dooriga dhiga dhalanka gaar warwar ma isiin maraykanka gaar ahaan gobolka minnesota waxa ku guuleystay macallinka sanadkan ugu fiican gabar soomaaliyeed ilaahay umarta soo socota miya war gabadhan qorshe la ila magaceeda hadan dana qoon macallimada soo ceytire hooyaday ayaa af soomaaliga ugu tarbiyeysay war maraykanka la aadeenay waxbarashada gobolka banaadir aad ii sheegno maanta la gudoobay anigu intaas waxaan ku dara hoo talaada ay go'aamiyeen finisha go'da xuqul aha talaada ay go'aamiyeen finisha go'da xuqul aha haye warwar ma haysiin ururka naafada Soomaaliyeed waxay dhahayaan ilaa hadda xuquuq iyo xafiis waxaan haysan ma laha haye madaxweynaha Soomaaliyeed mar hore ayuu sayay xuquuqda naafada Soomaaliyeed haye hadii galay naafada qaranka wali xuquuqna ma laha xafiisna ma laha waxayna hortaagayna idheen wasiirka haweenka ee xuquuqda aadana wardubarka xuquuqda waa u doodi jireen maxay gabadhu ugu gudbantahay xuquuqda naafada Soomaaliyeed war meesine dalka ay dagaal ka dhacay ahay waxaan dagaal ahayn daawo lagu waa niman shantada ka aalin sharci ka ma eli yabi laweena dukankii faas ka dhicba dib loo furay war gaalka ay goob nabadeed soo wayahan ma ahayn maxaa dhacay aan hel usbeela asal jeendaayti leere war war kaaga dhex gelinine ciidamada butreena wixii waareen meeli sheegeen in qamri lagu gadeey kadibna dagaal xun ka dhacay hada taliye ilaalada madaxtooyada butleen iyo saraakiil kale waa ku dhinteen arya butlan abtoydan ay bari gashow sheegan inay la diriiraan hay cabaan just be wara war farana ku mashquulun run iyo siyaasad baa isku jireen war gobolka gada waxay leeyeen jublaan hoostagi mayne wali ya ku dhagano kobo barkan war inta kooshin rag lamid ay joogan gado ismaayo musa ariyada waxaan maqli jiray habarta inta adoogu nool yahay oo riyal hore imays warayntan qaraxyada iyo dagaalada wadi ku soo kordheen wala weynay sidee wax u jiraan wariya gaboos dagaalkii waan la weyn mar hore li kheli wariyada duurkii alla keenan war un baadal dashane miyadnaan dawlad lahayn masa kala dambayntii sharciga alla dirta ariya dawlad waan leenahay adoo kale qaran dumisana ma ihiin xabsigaan albaabkiisa ha gargaraac imadii kirtina adiga wariya dawlad ribarsan wax sabax wariya sharciga ilaa war gal gal gawriya war taas war han taas kaday tartak salka barshaas kale xira asaga xabsiga rabe wa bentis